magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa subaxnimadii maanta waxa uu qarax ka dhacay guriga hooyooyinka waxaana sida qaar wararku ay sheegeen in loo waday mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska oo halkaasii marayay gaariga waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyay ayaa ku gadoomay wadada waxaana daqiiqado kadib gaariga qaraxay qaraxa ayaa la sheegay khasaaraha ka dhashay inuu ahaa laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska oo halkaasii ku dhaawacmay waxaana sidoo kale dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadda kulmiye oo ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada muqdisho qaraxa kadib ayaan la kulmay mid ka mid ah wariyaasha oo goobjoog ahaa halka uu qaraxa ka dhacay waxa uu iga warbixiyay qaabka uu qaraxa u dhacay afrin hooyooyinka anagoo dhowr wariyaal ah anoo meesha ku sheekaysanayna waxaa maqalnay hal mar derbiga gaari derbiga kusoo dhacay dow laakiin qarax maankaas ma soo dhicin laakiin derbiga ku dhacay gaariga waa la kala orday intii isdardar kartay isdardareen markaas fiktara la galay ciidan markaas meesha waxaa marayay taliyaha muxuu ahaa maxamed daahir oo ka mid ah saraakiisha booliiska sidaa war ku maqalnay gaarisa loo wada warugmada gaariga markuu rugmado waxaa dhacday iyadoo fiktara laga galo oo dadka isdiyaariyeen oo la eegayay gaariga asagoo rugmaday oo ciidamadan ay ka celiyeen qaybtan tiyaatarka hal mar iyadoo la wada joogo gaari la wada fiirinayo ma gaarigan gaari qaraxa ma gaari iska rugmada iyadoo la wada fiirinayo hal mar qarax xoogan dhacay wariyaalaas agtaagnay hataa yar kulmihii uu shaqeeyay cabdiqaadir yarada ah dhaawac wuxuu ka gaaray qaybtan hoose oo booyada ah askarii agmarayay gaarigana markaas meesha ayuu ku dhintay dhaawaciisa markaas kuu koobnaa gaariga fiktaa laga galay abuu maadaama gaarigii uu rugmado oo dadka isku diyaarinaya bal gaariga gaari qaraxaya ma gaari iskiis urugmada hal maraa gaari qarxi hal maruu qarxay gaarigii askar meesha ag marayso aan ku qiyaasa laba inay yihiin yar wariyan ag tagnaa ayaa labada askari wa ku dhintay sidaa filaayo askarigana dhaawaca wuxuu ka gaaray qaybtan hoose ee boodada meeshaa ka qaadanay isbitaal zikri maxamuud timcade universal tv muqdisho